magaalada buuhoodle ayaa waxa ka jira biyaraan aad u dar dadka danyarta ee degan magaalada buuhoodle ayaa waxay waayeen wax ay biyo ku shubteen maxamed cabdi rashiid iyo maxamed cabdi ducaar iyo maxamed xaashi jaamac oo ka mid ah qurbo joogta u dhalatay magaalada buuhoodle ayaa waxay soo gaarsiin laba booyadood oo biyo dadka danyarta ee degan magaalada buuhoodle xaafadaha magaalada buuhoodle laba ka mid ah ayaa waxa saaka loo shubay labadii booyad ay soo gaarsiin qurbo joogta u dhalatay magaalada buuhoodle iyagoo dadkii biyaha loo shubay sheegay inay haysteen wax biyo waa kuwan iyagoo ka hadlay ilaahayna ku mahadinayna dadka biyaha noo soo diray annagoo haraadan gaajana noo dheertahay xaafadaha qaar habeenada wallaahi inaan shaah lagu karsan oo inaan wax lagu cuno lagu karsan oo inaan daqiiq lagu walaaqan ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkiina noo soo miciinay ebal horta wax kastaba suuligii aanu gelaynay noogu soo miciinay daahirka naga dhigay ilaahay duca ha siiyo ilaahay ha u gargaaro ilaahay waxaanu ka barnay ubadiyo arsaaqadba ha siiyo si ay nooga farxiyeen allah uga farxiyo hadday dad haystaana allah u barakeeyo hadday duunya haystaana allah u barakeeyo xoogga haddii uu yaro xanuunayana allah u barakeeyo meeshii la doonaba ilaahay ka caafiyo meeshii la doonaba allah ka caafiyo nabadgelyo allah siiyo aakhirana maanta la hortaagan yahay ilaahay afarta sannadood weeye iyo toban dambe uu ku dhammaanayo yowmal qiyaamo allah idinka nabadgeliyo gaajo allah idima tuso haraad ilaaha idima tuso sida aad noo waraabiseen ilaahay jannada haydinka waraabi adduunkana haydinka waraabi aakhirana haydinka waraabi allah haydin gargaaro waxaanse aanu ku rayn lahayn shubshub baris aanu dee kuanu gaajoonayna wallahi waa gaajoona reeraha qaar baan dabshidan soomaad gara ilaahay haydin gargaaro wax noo soo dirac haddaanu qabownay oo aanu biyihii cabnay waxaanu karsanaanu u baahannahay allah haydin nabadgeliyo kuwa naga duubaya iyo kuwa noo keenayna ilaahay ha nabadgeliyo iyagana ilaahay waxaanu ka barnay iyagana caafimaad allah ha siiyo idinkana caafimaad allah haydin siiyo waxaa la soo baxay ciidamo maraykanka jooga laba maxamed iyo wixii soo raaca ilaahay baa mahad leh ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo ajar iyo xasanaad siyaada allah ka siiyo annagana ilaaha raxmada leh tiisaan ugu filan allah raxmada lu ha noo soo micino ha naga soo gaadhsiiyo inta kaaliyaasha qaayaha badanu ay noo tuburucayaan ilaaha raxmada ee raxiimka lehu ha naga soo gaadhsiiyo ayagana jannadii firdowso allaha ugu bishaareeyo adduunkana balaayada allaha kaga xijaabo balaayada allaha kaga xijaabo aakhirana cadaabta allaha kaga xijaabo irsaaqadiisa ilaahay ha u bulaaliyo ilaahay ha u bulaaliyo ta dadka allaha u bulaaliyo ta dunyada allaha u bulaaliyo ta diinta allaha u bulaaliyo jibaar jibaar muraadkiisa oo dhan allaha uga dhigo wax kasta oo uu ka cabsanayo dal shisheeyuu joogaa ilaahay subxaana wa tacaala yasiiraha uga dhigo yasiira allaha uga dhigo diinta islaamka aqoontiisa iyo sharaftiisu diinta islaamka ugu kaalmaynaya dadka ehelka ah ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanay ilaahay inuu u kaalmeeyo waxa jannada firdowsi awalka u tahay ilaahay ha ugu kaalmeeyo waxaan halkan uga ducaynaynaa maxamed cabdi ducaale iyo maxamed rashiid iyo maxaad xaadshaac oo jooga waddanka maraykanka oo runtii dadkan walaalahooda soo gaadhsiiyey biyaha ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo duco waxaa ugu filan intii ay maamadu ducaysay waxaan kalaan ummadda islaamka meel kasta joogtay inaan u sheegaynaa waqti adag baa lagu jiraa xilli adag baa lagu jiraa inay dadka walaalahooda ay usoo gargaaraan oo usoo naxariistaan marka inagu aynu dhulka isaga naxariisanna ilaahay arlada samada inagana inooga naxariisanayaa marka waxaan ummadda islaamka meel kasta joogta iyagana aanu leenahay sidaas ay uga soo qayb qaateen dadka runtii xasanaadka iyo wanaagga jecel ay dadka walaalahooda usoo taakuleeyeen idinkuna inaad usoo taakulaysaan baa wacan iyagana ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka ha kaga xoreeyo najee maxamuud salaad ilfajka cadan c b a magaalada buuhoodle